wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan kusoo dhawaada barnaamijka gaar ahaan kaga diyaarinay maalintii labaad ee ciidul adxa oo looga dabaaldegayo gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Halkan oo lagu magacaabo Balifair oo ku taala magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota ayaa waxaa la keenay waalidiin Soomaaliyeed iyo carruurtooda si looga farxiyo isla markaasna loo tuso maalintii labaad ee ciidul adxa iyo weyniinteeda. waxaana dadkii ka soo qayb galay ay dareemayeen sida ay isugu xiran yihiin goobaha cibaadada oo uu ka mid yahay masaajidka Abubakar soo qabanqaabiyey iyo dabcan dadka Soomaaliyeed. qaar ka mid ah dadkaas oo laga dareemayay wejiyadooda farxad oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa muujiyey dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin iyagoo u mahadceliyay masaajidka Abubakar iyo maamulkiisa ee u soo qabanqaabiyey hawshan baaxadda weyn leh oo looga farxinayay carruurta Soomaaliyeed. magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Haybe, waxaan ahay aabba ka mid ah aabbayaasha degan gobolka Minnesota gaar ahaan Minneapolis. waxaan farxad ciid dhalaya maantaba halkan aanu ciyaalka u codsiinaynaa, ciyaalka farxaddan la qaybsanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna halkan aan ka salaamayaa. waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya, ciideeda nabad Allah inuu gaarsiiyo waddankeena oo barwaaqa nabada doorashada si fiican u dhacday ayaanu rajaynayaa. fariintaa diray waxa weeyaan gacmaha isqabsada, ciyaalkana ka farxiya. bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa saxbihi ajmaciin. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. magacaygu waa Cabdirashiid. maanta waxaan joognaa Valley Fair, waa ciidul adxa. waxaan leenahay muslimiinta meel kastay joogaan, taqabbal allahu mina wa minkum saalixal acmaal. ciid wanaagsan. maanta waa maalinkii carruurta, waxaan keenay Valley Fair oo uu noo fududeeyey tasiilaadkiisa iyo iskudubaridkiisa maamulka masjidka Abubakar Sadiiq, gaar ahaan maaragtay directorka iyo tiimkiisa, gaar ahaan Muslim Youth Family Services Cabdullaahi Xasan, maaragtay Maxamed Rashaad, dhammaan akhyaarta kasoo shaqeysay. waxaan leenahay jazaakumullahu khayr. ciyaalka si fiican bay maanta ay runtii halkan ugu madadaasheen, farxad fiican ugu qaateen. insha allahu tacaala annaguna aad baan ugu faraxsannahay. waa khidmad loo baahnaa weeyaan. waxay la joogta Maryan oo ka mid ah ciyaalkayga. marka Maryan, waan weydiinaynaa, how do you feel today Maryan? great. okay, where are you? Valley Fair. what are you doing here? playing. okay, playing? yes. what else? having fun. having fun. ciid mubaarak. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. magacaygu waa Khaliil Shaah Cumar. maanta waxaan joognaa Valley Fair Shakopee. waxaanu soo kaxaynaa carruurtii. maasha allah, suucan bay u ciideen. waxaa barnaamijka soo qaban qaaqayay masaajidka Abubakar. ilaahay khayraad siiyo dhammaan muslimiinta ku nool Minnesota. waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo Soomaalida khaasatan. waxaan leeyahay birtaa dheer baanu kornay maanta. maasha allah, alxamdulilah, dhammaan muslimiinta meel ay joogaan ba ciid mubaarak. kullu caam wa antum khayr. insha allah ilaahay sanadkiisa khayr ahayn igu gaarsiiyo. waxaan rabaa si gooniya khaasatan yaan dadka Soomaaliya joogo dhaha ciid mubaarak meesha joogtaanba, khaasatan dadka siyaasiyiinta ee dowladda, waxaan rabaa yaan dhaho waxaad ka fogaataan qabiilka iyo qabyaaladda, waxaad taagteen dowladnimada iyo maamulka markaa taagan. khaasatan waxaan rabaa si gaara inaan farin ugu diro madaxweyne Farwaaje iyo ra-iisul wasaare Rable iyo ra-iisul baarlamaanka. waxaan leeyahay soo noqdo mar labaad, mar saddexaadna soo noqdo, mar afraadna soo noqdo insha allah. dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay xildhibaanada soo bixi doona waxaad abaal looga dhigtaan inaad farmaajo soo celisaan mar kale insha allah. waxaan leeyahay dowladnimada taageera, qabiilnimada ka guura. waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum khayr. magacayga waxaa la yidhaha Faisal Cadiid. waxaan keenay ciyaalkayga si aan uga qaybsado waxa farxadda ciidda. ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. anigoo waxaan deganahay gobolka Minnesota magaalada, gaar ahaan magaalada Minneapolis. waxaan aad ugu mahadcelinaynaa masaajidka Abubakar Sadiiq oo soo qabanqaabiyey barnaamijkan. aad baan idiin salaamayna dhammaantiin. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. magacayga waa Macalin Cabdullaahi Cali. halkaan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba joogaan. ciid mubaarak. taqabbal allahu mina wa minkum saalixal acmaal. waxaan joognaa Valley Fair oo maanta inoo fududeystay, maaragtay inoo fududeeyeen masaajidka Abubakar Sadiiq iyo tiimka maaragtay shaqadan qabtay.
مارتي دايركتر شيخ عبد الله مارتي مع عبد الله مع محمد رشاد عاد بن ابو مهدنين شغال قبتين مانتا ان المي عاد بعيارين شغال بدن بالغبطي عرورتي مانتا فن بهلان ودياشي امامو يمكن كنت بدالين اهلو بهنا انا كاسلي عاو عرورتي سمعنا سيحانيسا ان عيد مبارك دمان ان شاء الله مسلمين تمروا بجوتان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مقعي وعبد القني هلولي ومانتي سيفي انا اول عيد سنينا تيم كاو بكر على وما سنتين هوشا اسكوس دبردين وانا دي ما علينا انا والدين تاع ارضيده ما دام عندنا حي ان على وما سنتين دليل خاصه شغل قبطي يو مامول كاو بكر الصديق السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم مدعي وليل عبد الرحمن هل كان حاك سلام يا دمان يا لدينك مسلمين تعيدين مال البيجوال عيد مبارك الله يهاي وحانا هاي ما انت هو يوكي كسوك الدلي قالوا فارين عيال كوبة كينان ووقت لقاتان عيال خبر حد وضا كتليان مركا وحاوشي غالالين المسلمين تبال البيجوال إلا بريا كسوك الدحان وإمادان وقالوا فارين مالها عيال كنت سنال عيال كوبة دمان كنسو سارا السمر وايكفا إيريستان من قال كحولنا أننا يا مساجد أو بكر صديق أو سوء أمامنا برقرام كمان قال خير قوي بجوء وياك من كمان بسمين تبوا السلام والسلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدعي أيوة حليم السعادية ما تقال وعاد أو خلون هذا أننا يا مساجد يا أبو بكر أو سوء أمامنا أرنتا فرحب إنا نقف سنوء عيدة ما شاء الله أمو أحد والبنتي أبو بكر الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ما بعد عيد المبارك دعوة السلام يا مسلمين الملك السيد جوجان خاصة روح السلام يا هيمر الشريف ديرهان وروح السلام يا سيدي السلام يا ابو بكر الصديق ردي كوالي يا هلا روح محمد عوارف يا ابو بكر وحن هذه هذا يوم هذا علينا يا بكر ويستاوي مامولكا مثلا مساعد كبير كمامولو سيدي دهان وما انت اود في الكوميونتي كفر المركز كا ان اي كفر خيان واي سيان هو هاي المهم هذا كفر خيان ما نحن عيد عيد الاضحى المبارك فرحب لنا وفرحب عروتنا ودي ادي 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 علينا يا سعر قام الداس يقولوا شو جلالين ان اي انطاها يسمي في حد حيان فير كل شيء يقول لي ليش انا بعد انتي له واجه هو الكوالي يا عمك انا معنا انا ويبي في كذا قرش بدن ومنطقه انا وقت بدن شو جاي كلامك هذا ما انطاها حلقه على سفر بين سوق كل يقول هذا تجد كذا بيحسبوا تجد مثل لكن هذا ليس هالشيء مركز ابو بكر وكمية تجاه هو سهلين الا ايضا هكذا مع انه صور براج جريان تجد في قصيد الحيان هكذا مع المنطقه انا يخلق ان علمها العلم هو فرحتن علمي وفرحتن بعض ما حدثوا الشيخ مركز ابو بكر الصديق كوي استاذي بشكل شكري كاو بتربيه دعم علينا جزاك الله خيرا الى اخر الكسيس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من ايوه حولها فرديسي محمد وحانا يارجين كأبي بكر الصديق وحانا يترجون المعارك دمان مسلمين كمال والبقى الجيران دمانته ما انت وحانا جيبنا عن العمر التقالي وحانا يصير عمالي عروف هنا وحانا إلهي يكبر وعواف عمر دوري وحسنان قد دمان كمال والبقى دين تأجيبتان بس إلهي يكبر وعواف السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على أيوة وفارين حوائسين دمان وحانا سلام يا أمد الصوماليات مسلمين كمال كتابي كتابان بارهان أمد الصوماليات من الصوابة يا مساجد أبو بكر وأصحاب تيسي وإذا نريد في دمان سيدبا على أنا أمد علينا يا مانتا أو تيسي أنا عروف كيما أو تقيار يا مخالي كيار على أنا أفرح فينا عروفك ما شاء الله أبي في دلت قواية أبي في دلت قواية لا يعبر كيايا تليرو كسو شقيسي يوازين كسو شقيسي يدو كسو شقيينا لا يجب سوى الاجتماع جزاكم الله خير مبالينا هاي بارك الله فيكم عيد عيد لنا إلهي برواقعي ملون إيا محاجة فرحة إلهي هم كبار سيئة تمام مدى سمعين والسلام يا جارهان قبل إذا أنجي على المسيح عبد الله يمين يا سلام يا
dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak ka faa'iidaysta maxay haytay intan oo kale caruurtiina ugu faa'iidaya samarka iyo xagga farxadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Anigu ah bishmare Yuusuf Doore. Maanta waxaan leeyahay ummadda Iskanka ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, especially reer Minneapolis. Anigu waxaan deganahay Minneapolis Sidare. Maanta waxaan joognaa Falifer. Waxaa meeshoo qabu qaadiyey oo maarata dad badan baa nahay maalo badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilmeen fan bay heleen kolay meeshan anigu maanta waa maalintii ugu horreysay. Aad baan uga mahadinayaa dhammaan communityga iyo culimadeena reer Abubakar Sadiiq. Intaan iyuka fiican insha allah waa rajaynaynaa isku deegnayo ugu jir insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. maanta waxaan ka mid ahay waalidiinta meeshan timid arkooda ku ceyneysa. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa masaajidka Abubakar iyo meelaha cisha hoosoona maxaa soo qeyeysay. maxaa kaloo ka saaa timinta meelga meesha joogaan waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waa ciid mubaarak kula caan maanta bukayf. my name is Barak and today we came here to our first have a very good time and I'm happy to see all these faces here. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. bismillah irrahmaan irrahim. maanta waxaan joognaa Barak Doore anaga iyo faamiliyo badan oo kale Soomaaliya. iyaalkiinbaynu joogaa masaajidka Abubakar ayaa meesha waxa qaadiyey tigidadana badanaa fiida dadka lagu sameeya ama lacag iskaantiga. waxaan aad uga mahadcelinaynaa masaajidka Abubakar iyo maamulkiisa iyo ciddii soo qaban qaadisay iyo dhammaan soomaalida degan gobolka Minnesota. waxaa leenahay ciid wanaagsan dadka soomaaliyeed degan gobolka Minnesota iyo meel kasta dunida ka jooga xiidda ciidan ilaahay oo qaadan lagu isgaarsiiyo. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مقعيدة وحسن هاي النور. ما أنت ومالي عيد مالك لباد عيد الأضحى ومالي فرحة بدل. الحمد لله ومدى صومالي يدو عن هاي كل عام وأنتم بخير. وعن كلام هل كانوا غم هاد علينا هي تي في ناشونال تي في قرنكا ووري عبد الحكيم يهربونا هيو iyo masaajidka Abubakar Sadiiq oo ciyaal fara badan halkan ku casuumay maanta Valley Fair-ka keenay. waxaan ku midood leeyahay jazaakumullah khayran. ciyaalka ama dhallinyaradu maanta waa mustaqbalkii Barito, waa horumarkii Barito laga xisaabtami lahaa. ciddii aan maanta aan diyaargaraynin waxbarashadooda iyo diintooda, Barito waxay ku soo baxaysaa boog baaba'ay. ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ilaahay guul iyo barwaaqo iyo wadatashi iyo nolol iyo horumar idigu dambaysiiyo. ciid wanaagsan. wasalaamu calaykum waraxmatullah. magacaygu waa Cabdullaahi Xasan Aadan. waxaan ka mid ahay qabqaabiyaasha barnaamijka maanta Valley Fair isku yimaaday. kadhalin ahaan annaga maanta dowrkeenu wuxuu ahaa inaan u fududeyno waalidiinta iyo caruurta imaashaha meeshaan. alxamdulilah waan ku guuleysanay, ciyaalkii waa farxeen, si fiicana loo wada ciiday. marka waxaa dhammaan u mahadnaqayaa masaajidka Abubakar, waalidiinta, ardayda, kulli dhammaan cid walba kasoo qayb gashay maanta. waxay ahayd maalin aad u fiican oo farxad badan. maasha allah guush waa gaarnay goolka ka laheen maanta. bismillaahi raxmaani raxiim. runtii aad baan u faraxsannahay. ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walbay joogaan ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalixa alacmaal. muddo dheer kadib dadka kala maqnaayeen kala fogaasho iyo mataqaana kala maqnaasho ka badan kadib, alxamdulilah maanta waxaa noo suurowday inaan isku keenno communityga, khaasatan dadka reer Abubakar Sadiiq Islamic Center, oo aan u qabanno barnaamij caruurtooda iyo ayaga waalidiinta inay ku wada farxaan. meeshan aad u jeedaan waa Valley Fair, waa meel lagu ciyaaro oo runtii loogu talagalay in ciidda lagu weyneeyo. marka aad baan u faraxsannahay aniga ku hadlaya qabanqaabiyaasha. aad bay farxad inoo gelinaysaa markaa aragna cunug yar oo faraxsan iyo waalidkii oo daba ordayo adigana faraxsan. alxamdulilah farxaddaas unbaa ahayd waxaan u shaqaynayna runtii. aniga magacaygu waa Cabdirasaaq Xaashi, waxaan ahay imaamka masaajidka Abubakar Sadiiq. maanta waxaa ka dhacay meeshan farxad aad u weyn,
dadkii Soomaaliyeed ee muslimka ahaa waalidiintii iyo caruurtii ayaa masaajidku wuxuu soo abaabulay inay maanta faalifeer ka yimaadaan oo ay ku ciyaaraan oo ku farxaan. Damaashaad baa ka dhacay farxad ciidda in laga farxiyo caruurta iyo dadweynaha waa masalada sharciga ah ee nabiguna sallallahu calayhi wasallam uu noo dardaarmay. Marka masaajidka qaradkiisa ama danta uu ka lahaa waxay ahayd in dadka farxadda lala qaybsado oo laga farxiyo. Masaajidku sida caadiga ah waa community center, wuxuu u shaqeeyaa communityga, mujtamacu u shaqeeyaa. Marka waa in wax lagu daro oo wax loo abaabulo oo laga farxiyo oo dhallinyaradii ay dareemaan inay iyagu masaajidka leeyihiin insha allahu tacaala, isku xirraan ay dareemaan inay meel ay leeyihiin oy ku soo hirtaan oo minaarad oo calaamad u ah oo culturekoodii iyo dhaqankoodii islaamnimada caddaynaysa inay leeyihiin weeye. Marka la yidhaahdo masaajidkii iyo culimadii baa idin soo abaabusha, waxaan qalbigooda uu ku xirmayaa masaajidda intaas weeye. Waxaan leenahay meela joogtaanba ciid mubaarak, farxadda ciidda ayaa idinla qaybsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkii idin kaga imaanayay magaalada Shakopee oo aanu ku eegaynay maalintii labaad iyo sida looga ciiday gobolka Minnesota, intaa ayaanu ku soo afmeerinaa barnaamijka. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij la mid a intaa awooda dibadda ma u kulmi doona. Waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino.